halkan fadhiiso guddiyada kala gadisan ugu horeeya guddiga fiid khilaafaadka iyo siid banaadiri iyo guddiyada kale halkan joogtaan salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Waxaan ku dhashay Dinsoor, gobolka Bay. Waxaan ku bartay dalka gudihiisa, kana soo shaqeeyey heedo kala duwan, wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo heedo kale oo ganacsi ah. Waxaan ahay qof ka haysa la jecli inuu arko maalin Soomaaliya nabad iyo horumar gaartaan ahay. Anigoo aad u ogsoon xaaladda dalku uu marayo iyo ka soo kabashada burbur bulshadeed iyo mid siyaasad iyo mid dhaqaale. Sida aad ogsoon tihiin, dalkeenna wuxuu ka soo kabanayaa burbur bulshadeed, dhaqaalo iyo mid siyaasadeed. Dalka sideen oo kale ah, weli hanaanka dhismihiisana curdan uu yahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu maareeyo xasilooni iyo wada tashi. Mudanyaal imar weyn anagoo ka warqaba xeerarka uu soo maray guddigan intuu jiray, waxaan doonayaa inaan ka digtoonaado xaalad kasta oo keeni karto dib u dhac hawsha doorashada. Inaad dardar gelino doorasho oo daahfuran, si loo dhammeeyo muddadii ay isku raaceen madasha wada tashi ee qaran. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan ahaado qof dhexdhexaad ah oo lagu tuhmeynin eex iyo linjacaysi. Anu waa inaan karti iyo hufnaan aan ku maarayn doono doorashada, iyana sinaan doonaan dhammaan musharixiinta oo idil. Waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo codsanayo inaan guddiga maamuusta leh haddii aad aragtaan inaan guddigan hogaamin karo, aad siisaan codkiina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aad ii doortaan guddiga doorashada dalka. Eebbaha idin waafajiyo halka Soomaaliya kheyrkeedu ku jirto. Allah idin barakeeyo Soomaaliyana Allah barakeeyo.